halkani waa Somali Weyn Production qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa kamid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxa uu qirsan waayay nacaybka uu u qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana soo dhaweyntiisii magaalada Garoowe uu hoos u dhigay maqaamka madaxweynaha jamhuuriyadda iyadoo si bahdilan loo soo dhaweeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka madaxweynaha iyo ka degidiisii magaalada Garoowe tilaabo tilaabo bahdilaadii lagu sameeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Puntland waxay ka diideen madaxweyne Dani dhankiisa inay ka soo qayb galaan soo dhaweynta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana madaxweynaha jamhuuriyaddu uu muuqdaa in dhexda uu galay odayaasha dhaqanka iyo madaxtooyada Puntland oo ishaysta haddaba arrintan saameyn noocee ayay ku yeelatay soo dhaweynta madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Qoorqoor waxa uu qaaday tallaabo ka nixisay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana hadda uu muuqdaa inuu qaaday tallaabadii uu kaga hortegi lahaa duulaan walba oo ay isku dayaan in dhinacyada Villa Soomaaliya ay ku qaadaan maamulkan fadhigiisu yahay magaalada Ruusamareeb Jubbaland madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo saaxiibadiisu waxay soo saareen bareero toos ah oo la xiriira amarro ay dul dhigeen siyaasiyiinta ku matala Jubbaland dowladda federaalka Soomaaliya waxaana maamulka Jubbaland ay digniin u direen xildhibaanada matalaya dowlad goboleedka Jubbaland iyo cid walba oo isku dayda in ay ka hor timaado muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Axmed Madobe qodobadaasi aad ku daawan doontaan warkayaga aan ku bilaabo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bahdilaad weyn kala kulmay safarkii uu ku tagay magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Siciid Cabdullaahi Dani oo marti loo yahay ayaa garan waayay sida martida loo sooro dad badan ayaa isweydiinaya sababta keentay in tallaabadan uu qaado madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Dani Siciidani ayaana u muuqda inuu qaaday tallaabo aan loo meeldiin oo dhaawac siyaasadeed gaarsiin karta hoggaamintiisa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda xilligan walow ay jiraan dad badan oo siyaasad ahaan ka soo horjeeda ama mucaaradsan haddana marka qofku martida ku yahay waa uu ka duwan yahay marka kale ee aad bannaanka iska cayrsanaysaan dad badan waxay u arkaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Garoowe booqday siyaasad ahaanba ha isku diidanadeen madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ay ahayd in uu soo dhaweeyo si xushmad iyo qadarin lena u soo dhaweeyo maadaama Soomaalidu si kastoo ay isku diidan yihiin ay isa sooraan marka ismutaan balse tallaabada uu qaaday Siciid Cabdullaahi Dani waxay u muuqataa tallaabo ku noqon karta dhibic madow hoggaamintiisa isla markaana dad badani ay ka fiirsan doonaan inay ku booqdaan magaalada Garoowe Siciidani waxa uu tagay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaana loo diiday guud ahaanba shacabka looga bartay reer Garoowe inay ku soo dhaweeyaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay soo galaan garoonka diyaaradaha xitaa waxaa loo diiday inay ka soo agdhawaadaan madaxweynaha Puntland waxa uu soo agistaagay diyaaradda uu saarnaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo soo dhaweeyay isla markaana laabta geliyey balse sida looga bartay madaxda sidan oo kale Puntland hoggaamisa waxaa lagu yaqaanaa iyo dowlad goboleedyadaba marka uu booqdo madaxweynaha jamhuuriyaddu inay garab galaan soo dhaweeyaan isla markaana ay garab socdaan marka uu tibaaxayo wafdiga la socda madaxweynaha dowlad goboleedka isla markaana uu salaamayo balse Siciid Cabdullaahi Dani waxa uu qaaday tallaabo bahdilaad ku noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo dhaadhacay rooga cas isla markaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray mas-uuliyiinta isugu jira xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Puntland ee safka dheer ku jira isla markaana uu isku dayay inuu salaamo waxaa kaamirooyinku soo qabteen Siciid Cabdullaahi Dani oo si iskiisa isaga tagaya isla markaana garaya gaari loogu talagalay isla markaana ammaankiisa lagu ilaaliyo isagoo gaarigaasi la arkay inuu gudaha u galay daaqadiisana loo sii xirayo ilaaladiisa ayaana xilligaas wixii ka dambeeyey waxay u diideen kaamirooyinka in si toos ay u duubaan walow jireen xubno kala duwan oo meelo kore ka duubayay ficillada aan la jeclaysan ee uu sameynayay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani waxaana Siciid Dani uu ku sugayay gudaha gaariga inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligiis uu salaamayey mid midna u gacan qaadayay dadka halkaasi yimid waa garoonka diyaaradaha waxaa sidoo kale waxyaabaha aadka looga xumaaday ee lagula dhaqmay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah in aan la geynin qaybta VIP-da isla markaana halkaasi aysan ku wada hadlin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland sidoo kale arrimaha aadka loo hadalhaya ayaa waxaa ka mid ah in gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe marka uu Siciid Cabdullaahi Dani ku soo dhaweynayey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan jirin wax salaan ah oo la siiyey madaxweynaha oo ah ninka matalaya guud ahaanba qaranka Soomaaliya waxaa sidoo kale arrimaha kale ee halkaasi ka muuqday ka mid ah inuusanba meesha olin calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo keliya la arkayey calanka dowlad goboleedka Puntland
arrimahan oo dhan waxa eedda ugu badan la saaraya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo isagu carada uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Qirsan waaye taas oo muujinaysa sida xitaa Saciid Cabdullaahi Dani uu ugu tuntay guud ahaanba dhaqanka Soomaalida madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasad ahaan aad u kala fogaa sanadihii la soo dhaafay waxa la arkay markii ugu horreysay ay ku kulmeen gudaha teendhada Afisiyooni iyagoo is salaamaya isku qoslaya isla markaana sida laba qof oo Soomaaliya u sheekaysanaya taas oo ah waxa laga rabo siyaasi walba oo waddankan damac siyaasadeed uu kaga jiro balse tan waxay ka dhigan tahay barmadow oo ku taala hoggaaminta Saciid Cabdullaahi Dani iyo in dad badan ay ka fiirsan doonaan inay ku booqdaan magaalada Garoowe maadaama la arkay sida uu u bahdilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sidoo kale eedda waxaa qaybtooda kale mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee xilligan Villa Soomaaliya hoggaaminaya maadaama ay jireen wufood ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana arkay agaasinka qaabka uu socdo inaysan jirin ciidamo salaan siinaya madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale in calankii buluuga ahaa shanta xidigta shanta geesle ku xardhanayd aan meesha la keenin taas oo laga rabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda in uu wax ka qabto isla markaana uu si toosa jawaab uga bixiyo sidoo kale madaxweyne Saciid waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhexda u galay odayaal ishaya iyo madaxtooyada Puntland odayaasha dhaqanka oo ka caraysan in Saciid uu soo dhaweeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana iska diiday in ay soo dhaweeyaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoorna waxa uu qaaday tallaabo ka xanaajisay kana nixisay saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaana muuqdaa markan inuu ka hortagayo tallaabo walba oo la isugu dayayo in duulaan toosa Villa Soomaaliya ay ugu qaado dhankaasi magaalada Rusmareeb madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor ayaa dhawaan waxa uu booqday magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug waxaana dib ugu laabtay magaalada Rusmareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi ahna xarunta gobolka Galgaduud waxa uu la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ku xigeenadiisa madaxweyne Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay in loo sameeyo hal sano oo muddo kordhina oo wax laga bedelayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug lagana dhigayo muddo xileedka madaxda inay noqoto muddo shan sano si mas-uuliyiintu ay wax u qabtaan waa sida hadalka u dhigay balse dadka inta badan siyaasadda indhaindheeya waxay ku macneynayaan in uusan Axmed Qoorqoor ugu talagelin in uu wax ka qabto deegaanadaasi amaba uu iska dhigo nin wax u qabanaya dadka deegaanadaasi taas beddelkeedna uu doonayo in dagaal siyaasadeed rasmi ah uu la galo Villa Soomaaliya Qoorqoor oo muddo kooban ay u dhiman tahay ayaa hadda waxaa miidiye u afaysanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha ka agdhowa siyaasiyiinta ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Galmudug waxaase tallaabadan hadda uu qaaday ay ka dhigan tahay inuu fahmay tallaabooyinkooda siyaasadda iyo qaabka ay ugu soo dhutinayaan isla markaana uu hadda doonayo in uu iska mooso daadadka siyaasadeed ee kaga soo socda dhanka Villa Soomaaliya walow aan la ogeyn sida baarlamaanku u yeeli doonaan muddo kordhin ay u sameeyaan iyo sidoo kale qaabka mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqbali doonaan muddo kordhinta uu samaysanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor madaxtooyada Jubbaland waxay digniin kaba dambeysa u dirtay siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo ee ka soo horjeestay muddo kordhin loo sameeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madobe oo wali xanuunsanaya waxa uu muuqdaa inuu doonayo in kursigiisa uu xajisto isaga oo ku jira isbitaal isla markaana waxa uu soo saaray digniin kaba dambeysa oo la xiriirta inta laba cad laga qaadi doono xubnaha siyaasiyiinta ee ka soo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland ee dagaalka bareerka markan ku qaadaya madaxweynaha Jubbaland sidoo kale Jubbaland iyaduna dhankeeda waxay si bareeraha u cadaysatay in muddo kordhintani ay tahay waxay ku wada socdaan baarlamaanka iyo madaxtooyada dowlad goboleedkaasi isla markaana ciidamadu ay ka howlgeli doonaan cid walba oo la ogaado in muddo kordhintaasi ay ka soo horjeedo sidoo kale xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa looga digay in maruna ay imaan doonaan magaalada Kismaayo lagana howlgeli doono ciidamaduna ay gacan bire ku qaban doonaan marka ay soo laabtaan warka Somali Weyn Production waa intaasi nabadgelyo.